طيب الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله كل حيغان كعيدك بوليسك الصوماليات كل ياشا وقامدا ايو عيد مدا قيبيس كل دوان يفديه مدا حبنان تمام سر ياشا وكمدي كل يا اكاديميه فليا تربتاريو فليا أمن ودوينك فليا هولجلينتا توا برادا سي اي دي يوم حوار ما بشي انت هدا انا جاي مغطيش هدو غبطية دراويشتا كوحدة محوها بامبو إذا لما سراكيشا كسو غيب كشي هوليه اللي ود احتري وبريشنكا فليا قاديد كنالكا سوية مغضاية سادكيو لما سرى كيشي عيدنك بوليس كصوماليات هو قامين يسي سوى دي هاوشي بوليس كوكوشري وحان ساكا دواعني وقت ير أنكو هايسانا إنا ندور أريس نراهنا أو أي وهر ريسا مركا وهر ريسا إنا إذن كم هاد عليو هاوشي أتصوى غبتان وذا جركا هايد الله والقلي أي كم إذا هيد دور شوي كساب لابدي لبكون يسقال يتوكي بشي أغسطس إلى هاد يرنسوس عدي أي كم الطاي للدجال كأرجع حسدة أو محوها عن خبين تلك كان إنه محوها حصيلوني قالوا رمضان كي هاد الوجران مرينا يه إلى أي خير كسهنا السيا إن محوها ما تي وجدن بيسه أوليه سراكيشي يعير كي أنت سو ودي إن وهم بليه ونم هد عليه الدان هاي تليع عيدا كبوليس الصوماليات قبلوا تليع حجينا إلى دبلي دي ألف ليدا بحيث كجم هد علينا يا هوشات صاقة بتن هوشات أمانت مش أي مرة الص الله وذا قرنا يه صومالي دونا أي كودا دركسنت هاي قدم كل بعض ربينا كار لو حوي سجنا دردر جلنتا إن ولي دورشدي intii xoogeedi waan soo dhaafnay inta yar ee noo dhiman in la dardargeliyo laba meelo laga dardargeliyo amniga in la sugo iyo inay ku dhamaato doorashada qaybta ka hadhay ee ugu dambeysa ee dalkani si uu barwaaqo nabad xasilooni uu gaaro inta ka hadhay inaannu sidii hadda aad u shaqeynaysaan aad u shaqeysaan ma intaasna muxuu ahaa waa dardaaran kaas iyo muxuu aha in loo dhawaradeego waxaan kala yidhaahay rabaa inaan fursadaan uga faa'iideysto inaan tacsi u diro dad saraakiilaha waqti hore iyo waqti dambe oo naga dhintay oo ugu horeeyo taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Qaarib oo sidaad meediyaha ka maqasheen saddexdii bari iyo labadii bari u dambeysay dalka Djibouti magaalada Djibouti ku dhintay wuxuu ka mid ahaa saraakiishi soo martay dhabarka laf dhabarka waa ciidanka booliska dhismihiisa saraakiishi oo aqoonta badnayd khudbadan maanta dhageysanay wuxuu ahay khudbadiisi muxuu ahaa sanad guuradii isagoo ka hadlaya 22-aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ka warbixinayay Ilaahay anaga sabir naga siiyo eelkii sabir Allah ka siiyo muxuu ahaa ummada Soomaaliyeedna sabar Allah ka siiyo sagana Ilaahay waxa uga bariyeena Ramadaan baa lagu jiraaya baalmihii u dambeeyay 10kii u dambeeyay ku jiraaya Ilaahay dambigiisa dhaafu jannada geeyo dambi dhaaf waxaan rabaa halkii inaan tacsi uga diro aan marnay Ilaahay karin sanadkan sanadkiisi bishaan bishaadi 10kii bare u dambeeyay Ramadaan 10kii bishaan oo kale ahayd 10kii Ramadaan u dambeeyay waa naga dhintay saraakiil qiimo badan noogu fadhiyay oo uu ka mid ahaa taliye xigeenkii qaybta guud oo ahaa muxuu ahaa Axmed Cabdi Weheliye waaweyn loo yaqaanay saraakiisha naga dhimatay waxaa ka mid ahaa Cabdi Baasi taliye xigeenka qaybta weli u cadda ahaa waxaa naga dhintay Cabdullaahi Baashana oo isna ahaa Calooley loo yaqaanay waxaa naga dhaawacmay saraakiil kalena waa naga dhacbay saraakiishaas ma aanan ilaawin qalbigeedna ku xarigan yihiin sanadkan sanadkiisii bishaan bishaadii 10ka bari Ramadaanka
ayay naga geeriyooday iyagana tacsi aan u diraya waan rabaa isagana inaan tacsi u diro oo naga dhintay shalay iyo darhaad shalay ahayd oo malaynaya askari kormeero koowaad oo la yiraahdo Cusmaan Salaad Daahir oo loo yaqaanay atooraha badda oo nin caam ahaa oo ciidan ka tirsanaa oo khayraad ka shaqayn jiray oo muxuu ahaa la dilay waxaase nasiib wanaaga in ciid dadaal uu sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ciddii dishay isagana la hayo oo uu qaraal yahay iyo qalabku ku dilay gacanta booliskana uu ku jiro sidaas waxaan ugu dirayaa inaanan inteena kale ee u dhimanaysa ee dhibka u maraysa ee maalin walba ka badbaadaysa inaanan cidna aanan muxuu ahaa ilaahay iyo dalkan iyo dadkeenaan u shaqaynaynaa ninkii dhintaana waa shahiid kii kalena nabadgelyuu gaarsiinaya ummadda soomaaliyeed oo maanta aada og tihiin oo inay u diyaar garoobayso ciidda waxaan rabaa in maanta waxyaabaha isugu jira waxaa ka mid ahaa in loo diyaar garoobo amniga ciidda sidii loo sugi lahaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho dadka ku nool iyo dadka jooga iyo dadka doorashada u yimi inay muxuu ahaa ciidda ay ku ciidaan si amni ah oo aan laba jibaarno muxuu ahaa hawsha inta nooga dhiman inaan intaanu dhammaystirayno inaanu muxuu ahaa xoogeena isugu geyno inaanu ciidda dadku si wanaagsan u ciideeda ku dargageliyo waxaan aada u ammaanayaa ciidamada qaybihiisa kala duwan qayb aan ka qayb qaadan howlaha kani ma jiraan hadday tahay la dagaalanka hargagixisada hadday tahay muxuu ahaa ciidanka la yidhaaho checkpointska oo warwareega hadday tahay daraawiishta hadday tahay birmedka hadday tahay ciidanka badda ciidanka howlgalladiisu iyagoo isku dhafan oo meel laga hogaaminayo saraakiil aqoon leh oo sarsare hogaaminayo ayaa lagu soo gaaray wax iska yimi maalin ku dhashay maaha in inta ka dhiman muxuu ahaa la dhammaystiro ayaan rabnaa waa waqti doorashaan ku jirnaa isjiijiid siyaasadeed iyo hadallo iyo waxas iska maqlaysaan laakiin dantu waxaa laga leeyahay waxa waaye Soomaaliya inay hore u socoto oo laga gudbo loo gudbo dowladnimo oo aanu ilaahay ka baryayno bishan bisha dambe waqtigan oo kale inaanu dowlad haysano buuxda oo hawshii bilaabanaysa ee doorashooyinkana ay iska dhammaandaan haddii ilaahay yiraah waxaan ugu dambayntii rabaa inaan u horumariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sareeyayaasha saraakiisha hoose iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ciidda mubaarak inaan ku idhaaho oon u horumariyo maadaama aanan jaaniskan oo kale aanan helaynin inaan ciidanka iyo muxuu ahaa xaasaskooda aan idhaaho hambal iyo ciid mubaarak ilaahay sanadkan sanadkiisa ilaahay hadhu ugu gaarsiiyo muxuu ahaa barwaaqo iyo barfas iyo anoo ka amni qabna iyo dalkeenna amnaan ilaahay nagu gaarsiiyo intaasaan muxuu ahaa maadaama shaqo badan weli ay maanta socoto oo shaqadii nala ka sugaayo xaflad weyn oo aanu ku qiimeynayno oo aanu ku xisaabtamayno oo lagu kala abaar marinayo saraakiisha iyo saraakiin xigeenka iyo alif liya dabli ee ciidanka siduu u kala shaqeeyo maaha inta xamar keliya ciidanka ka shaqeeyay dowlad goboleedada oo dhan 5 maamul goboleed ciidan booliisa meel uusan joogin oo federaal ah iyo kuwa maamul goboleedyada naftooda maxaa yeelay kuwaas haddayan amniga sugi lahayn oo meeshooda amni ka sugi lahayn doorasho ma la yimaadeen gobollada dad lagama soo doorteen halka ma yimaadeen aad baan iyagana uga mahadcelinayaa saraakiisha hogaaminaysa dowlad goboleedyada booliiskooda oo ka qayb qaatay amniga halka in la soo gaarsiiyo intaas aad ugu soo gabaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena